dawladda Soomaaliya ayaa burburkii dalka kadib waxa ay sanadkii 2007 ku dhawaaqday inay dib u furtay bangiga dhexe ee Soomaaliya iyada oo sheegtay in ay ku shuban doonto lacagaha gudaha dalka ka soo gala iyo deeqaha caalamiga ah isla markaana ay ka kaaftoontay isticmaalka xawaaladaha dalka tan iyo xilligaas waxa uu bangiga dhexe ee Soomaaliya soo maray heerar kala duwan waxaana muddo kooban gudaheed uu la jaanqaaday bangiyada caalamiga ah ee dalka isaga oo ku guuleystay xasilinta dhaqaalaha dalka agaasimaha sare ee waaxda lacagta iyo fulinta bangiga dhexe ee Soomaaliya Axmed Xundube ayaa waxa uu sharaxaad kooban inaga siiyay mashruucyada bangiga dhexe iyo hanaanka lacag bixinta qaranka ee bangiga dhexe muddooyinkii la soo dhaafay sanadihii la soo dhaafay oo dhan wuxuu waday mashruuc wax ku ool u ah wadanka kobcinta dhaqaalihiisa iyo dib u habaynta hay'adaha maaliyadda ka shaqeeya wadanka 7 Agoosto sanadii 2021 waxa uu bangiga dhexe ee Soomaaliya dafuray hanaanka lacag bixinta mideysan midka ugu horeeyay sidaad sheegtay waxaan hirgelinay hanaanka lacag bixinta qaranka oo loo yaqaan national payment taas oo ka shaqeynaysay ujeedadeedu ay ahayd inay la isku xiro bangiyada Soomaaliya oo bangiga dhexe uu laysimada u siiyo bangiyadaas oo markii horeeto ahaa bangi kasta oo ahaa bangi meel gooni ah taagan hadda maanta 13 bangi oo bangiga dhexe uu laysimada ka haysta waa isku xiran yihiin waxaana suurtagal aan nooga dhigtay taas in aan waxalaala wixii lacaga oo customer-ka macaamiishoodu ay dirsanayaan inay system-ka soo dhex maraan isla markaana bangiga dhexe uu yahay meesha u kala bedelaysa xisaabaadkaas marka mashruucaas waxaan aad ayaa loogu naalooday bangiga dhexe ee Soomaaliya waxa uu horey ugu guuleystay abaalmarino caalami ah oo kala duwan waxaana ugu dambeysay 20 Maarso 2023 oo uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah oo ay bixiso Central Banking sanad walba waxaana uu ku muteystay hirgelinta hanaanka lacag bixinta qaranka abaalmarintaas 6 qaybood oo kala duwan ayaa hay'addaasu bixisaa waxayna qiimeyn ku samaysaa bangiyada dhexe ee adduunka keliya marka Soomaaliya mid ka mid ah oo noqotay waxaan loo yaqaan afka qalaad financial market infrastructure-ka oo national payment-ku ay u tahay ka mid tahay ayaa Soomaaliya lagu siiyay bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa 27 bishii Maars wax uu ka mid noqday wadamada ay bangiyadu qaateen habka lambarka kootooyinka bangiyada caalamiga ah ee loo yaqaan IBAN system-ka faa'iidooyin badan oo loo yaqaan lambarka lacagaha caalamiga ah wuxuu ka tari doonaa ama IBAN-ka loo yaqaan wax badan ayuu ku soo saaidin doonaa sida lacagaha dibadaha loogu dirsado Soomaaliya waxay qaadatay system midaysan markii aan mashruucan bilownay ma jirin bangi account-kiisa la midaysan yahay ma jirin maanta bangiyadanadii standard ayaan u sameynay oo account 12 digit ka kooban oo bangi kasta leeyahay maanta qof kasta oo Soomaaliya oo account leh ayuu leeyahay bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa wax uu qorsheynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Soomaaliya yeelato lacag cusub taa oo Soomaalida midaysa waxaana qorshahaasi noo sharaxaya agaasimaha sare ee waaxda lacagaha iyo fulinta bangiga dhexe ee Soomaaliya Axmed Xundube muddooyinkaas waxaan la shaqeynaynay hay'adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay IMF-ta iyo World Bank-ka ayaa waxaan kala shaqeynaynay in aan bangiga dhexe uu diyaariyo wixii looga baahnaa farsamo ahaan sidii lacagta loo daabici lahaa saad ogtahay lacag waa la soo daabici karaa laakiin kaabayaashii dhaqaalihi ma u diyaarsan yihiin gobolladanada branchyaalkiisii dib ayaan u furaynaa si ay qayb uga noqdaan arrimahaas waxaan kaleeto oo ayadana dib habeyn lagu sameynayaa meelaha lacagaha lagu kaydiyo ama vaultska loo yaqaano meelihii lacagaha lagu maamuli lahaa meelaha lagu tiriyo shaqaalihii laftigooda xirfadahoodii kor u qaadistoodii waxaas ayaan technicality-gaas ayaan ka shaqeynaynay oo hadda meel fiican noo marayso sharciyadii iyo dokumentiyaashii iyo habraacyadii lagu maamuli lahaa iyo in la helo
فنكي اما العقتي لو دابيع لها خرشكي لو بحين لها العقتاس ايضا مال في عن اي نوع مريان سيداس دراديت وحان رجينينا وحي فرصة معاهانا هادو انو سوء دمادين وقتكي اي كوها بونتا هاي او نسنران او كوها بونتا هنا ودين لو داك دونا هاوشاس مال في عن اي نوع مريسا وحان رجينينا سيدا او ورخصها بدن سوماليا اني يالتو العق اي لاذا هاي oo u noqoto astaan mideysa wadanka naga meel kasta oo u jooga qof Soomaali ah.